biyo kaadi oo kale ayaa iga soo daato ma cudurba su'aasha walaalayaal waxaan isku arkay markii ninkayga aan galmo la sameynayo biyo aad u badan oo aan iska reebi karin kaadi oo kale waxa orana malaha maxaa waaye biyahaas fadlan jawaabta aan rabaa waad mahadsan tihiin jawaabta biyaha dumarka qaar ka soo daato waqtiga galmada oo ah biyo cad khafiif ah waxaa lagu tiriyaa biyo baxa oo naagaha qaar u gaar ah ama dumarka siday u badan yihiin marka ay biyo baxayaan wax kama soo daataan sida ragga oo kale astaamaha biyo baxa lagu garto waa boodboodka canjirka muruqiisa iyo kacsiga oo kale oo ka jabo naagta iyo raaxada meel sare ayaa gaarayso laakiin gabadha ayaa jira marka ay biyo baxayaan waxaa ka soo burqado biyo sida kaadida oo kale inkastoo dhaqaatiirta qaar ay leeyihiin dumarka noocaasa waxay qabaan jirro la xiriiro kaadihayska ama qaaska muruqiisa la xiriiro aysan ku celin karin markii galmada ku daado waxaa kaloo la ysku haystaa biyahaas meesha ay ka soo baxaan ama duleelka kaadida ayay ka soo burqadaan ama duleelka canjirka oo ku xiran ilmagaleenka ama qanjirada jidirkaas ku dhegan si kasta ha ahaatee waxaa saxsan in ay tahay arrintaas biyobax xitaa kutub qadiinka ayaad ka heli kartaa naagaha qaar inay biyaha soo daadiyaan wasalaamu calaykum waraxmatullaah.